السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام رد ببرد دل لما أنت نسيتهين وفي عنتهين أما النبات خبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا سود بعد والكم والكم سكسو نقط كلا ونكسن هاي صاحب القالي هاي وعشر كلا يدي رجلين كلا ينفق كلا هاي والكم وإذن الله هاي وما موانا يمر كلا meeshaan joogna saa ujeedin waa dabiib iyo dadaal reer dabiibo cashar kala idin wada soo dhawaada kheyri farxad soo dhawaada waa kaxuma horta intaan codad gooni oo hoose idiima soo geliyo waa dalbateen waa maqla warkiini waa soo gelin doonaa insha allah haye ii safra ii suga videoga idii diyaarina insha allah dhanka youtubeka u raaci youtubeka hadaa joogtidna insha allah kheyr allah kusiiyo soo dhawa welcome soo dhawaada okay su'aalaha waxaan ka soo dhageysanayay ila sheer garee dabiibka walaalaha ila sheer garee dabiibka fadhiya dhammaantiin waa idin salaama hadba saan idiin helo aan idin kaga soo jawaaba insha allah so iyo sabra iska sii dhiga adinka ya waxaa anila igu google badnaanay moogtahay marka ana adeegii ina soo badiyo waay marka adigana sii dhiga insha allah adeegan ka faa'iideysta kheyr allah idin siiyo su'aalaha qabtiin su'aalahaas waa muhiim allah barakeeyo welcome haye su'aashaan waxay kusaysaa ovulationka iyo ogxaan baarista waxay tiri gabadha maamuwaan oo kusalaama salaanka bacdi habariiray macaane thermometerka muhiimiya inaa isticmaalo ama pacel thermometerka bil walba ovulationka saa u ogaado xageesa ugu fiican ee laga qaadaa okay qaabkeesa ugu fiican oo loo qaada xageesa laga qaadaa faahfaahinta marka waa thermometerka okay hubaal horta maalin walba thermometerka qaadi kartaa temperaturekaaga fiirine waxaa ognahay ilaahay baa wax oge haddii ugxaanta ay diyaar tahay body temperaturekaada koro u kaca soo waxaa fiican subaxa hore adoon dhaqaaqin adoon soo kaadin oo masqul aadin adoon isrogrogin adoon wax cunin adoon even dakaha ama kuwiilka ka dhex bixin bartaa joogto markaa indhaha kala qaadid ood ilaahay u xamdido ilaahay u shukrid ilaahay inuu kusoo nabad celiye ayaa dalaq la siiya arrinka okay afkaa laga qaadaa waxaa laga qaadaa carabka hoostiisa ani kolley carabka hoostiisaan ka qaadi jiray waagii aan daba socday arrinkaasi la garo laakiin gudahan waa laga qaadaa farjiga dhexdiisa which is kaasaaba maaragtay dabayl ku dhiceen oo waxaa laga yaabaa inay habeenkii markaa jiifto afka ku furan yahay oo temperaturka afkaadi xirneen sax body heatkaaga waa dadka qaaraa ka qaada shaqfasha ama aambitka ama kilkilada ka qaado oo markaa halkaa dalaq siiyo meel kululaa la rabaa anyway oo temperaturekaaga runtaa sheegayso dhagta dadaa geliyo oo dhagta ka qaado laakiin dhagaha ogtiin mar walba iska furan yihiin soo dabeelaa ku dhaceyso soo haddii aad wax ka fahmi weyda afka waa ka qaadi kartaa macdanta farjiga laakiin I don't know inaad iska qaadi kartin aasi bood u baahan tahay yaragaraadi intaas kaftan of course waa iska qaadi kartaa iisoo dhawaada noo soo dhawaada waatana hortiina taalo aniga idiin diyaariyay gabadhaan kale waxay tiri maamuwaana waa ku salaamay of course thermometerka meeshaa ka qaadi kartidba ka qaad laakiin maalin walba waa inaad qortaa adigana markaa qaadid intuu ahaa shalay cabirka body heatkaaga ama cabirka jirkaaga wuxuu sheegaa jirkaaga marka ugxaanta soo bixi rabta dhowaan inuu maaragtay qandho camal waxaa muddo ku qabanaysa xanuun ma jiraya ha iska dhaadhicinin hadduu heatkaaga kor noqdo inaad tacbaan tahay may ha iska dhaadhicinin okay soo dhawaada gabadhaan kale waxay tirmaamuwaana waa ku salaamay iyo soo sheegayaa kulligiin haddaa bahasha darbataan bilowdaan inaad maaragtay qortaan iyo isbedelka ugxaan qeyr qabta allah sahla aamin ya rabbi gabadhaan kale waxay tiri maamaan oo kusalaama salaanka bacdi habriiray macaane ovulation testiga oo blukly waa very expensive ani waa igu qaali qaas ahaan habariiray ka raqiiska ma isla dhici karaa yes qaas ahaan dadka maalin walba testiga qaado kaa kale waa yara qaali 24 xaba miya maaqa waxbaa ku yimaado qaarkood 40 ma haystaan 25 qaara ee 10 qaara ee 20 only qaara ee waa kala nocnoc oo ujeedin hortiinu yaala marka kan soo qaata waxaa ku jira 20 maxaa ku jira 10 xabo iyo 20 uur
labaatan urbaris kan reer ukraine waxa ku jira lixdan xabo soo kan iska soo qaatay raqiis wa weelkii kaadi lagu shubay oo one time use kaayn oo idii soo raayay insha allah insha allah hayaha barisaas samee laakiin ka kalana oo iska fiicanta ina iska haysatid soo adeegan waa ur qaadista insha allah ameen og xaan baarista haye gabadhaan kale waxay tiri maamuwaan waa ku salaama salaan ka bacdi habriiray macaane waxyaabaha la isticmaalo qoyaanka dhaladhalada la isticmaalo oo farjiga lagu shubay xilligaa diyaarka tahay nooca aan haysta waa ku caajisay nooc kale ma ii keeni kartaa gabdhahana ha ka faa'iidaystaan yes noocaana kuu keena insha allah beebiga ku sawiran yahay haye allaha kuugu sahlo aamin ya rabbi soo waa xilligaa ogtahay inaa obley tahay dabadeedna markay cayaarta dhaceyso wixii lagu shubi lahaa waa ilagaro haye soo dhawaada welcome gabadhaan kale waxay tiri maamuwaan waa ku salaama salaan ka bacdi habaryare macaane adeego soo raacinayaa reer dabiib markuu kuusoo daata adeega faahfaahintana dhageyso ka bacdina waa kaasa hortiina u kaca gabadhaan waxay tiri maamuwaan waa ku salaama salaan ka bacdi aniga lix bilooda nafaqo isku babdhabaay oo hirdhabaay arano babdhabaay amin waa qaadanaya ka wada toosa u qaadanaya aniga sometimes af soomaali kale oo iska fanifania isticmaala soo gabdhaha qaarkoodna markay sheekeynayaan af soomaaligooda kelmada waxaa ku jira isla bacdhabaya ama isku babdhabaaye soo ila garta okay lix biloodan si toosa u qaadanayay nafaqo habaryaray macaanay dhaladhaladeedii ma korin ugxaantina waxyar oo beenay kor usoo kacday maxaa qaldan okay waxba ma qaldano relax ilaahay bari nafaqada sii laba laab marba haday bilowdo inay kor u kacdo oo sizekeeda isyaro bedelo korriimaa socoto ugxaan korin waa beebi korin so u hagar bac sii wad nafaqadaana qaado qaado hal maalin walba hal qaado qaado smuudiga ku dartaya caadi qac uga siisaya qaado insha allah lix bilood oo kale wad waxaa haysata nafaqo isku babdhow ama isku bacdhow aa isku soo noqona insha allah khayr allah sii soo dhowow dhalada ku jirta waayo liquidka maalin walba halkaaga qaado qaado insha allah haye yaa kale okay gabadhaan kale waxay tiri maamuwaan waa ku salaama salaanka bacdi aniga sanadkan naxtina ay bilaabatay afartankiyaan dhaafay 41 aan galay weeraraan rabaa inaan qaado maxaa sameeyaa okay nafaqadaan qaado hoos taalo insha allah waxba ha walwalin walwal waxna ma kuu keenayo marnaba wax ma keenayo soo nafaqadaan qaado insha allah bal si lix bilood ilaa hal sano ka horna ilaahay wax khayr laha ku sii aamin ya rabbi haye adeegan waa ovulationka markuu kuu soo dhaco videoga adeegan dhan was wataa vitaminkii waa kanaa nafaqadii waa tanaa thermometerkii waa kanaa testiyadii waa kuwana insha allah dhaladhalada wixii lagu shibaya farjiga waa kana liquidki waa kana allaha kula garab galo allah idinla garab galo dhammaan walaashaan kale waxay tiri maamuwaan waa ku salaama salaanka bacdi dhuudhuujintan waxaan ku arkay barkimo badan waa kala garan waayo way badan yihiin mar luuqayga soo gal kulli waa kuu dhigay soo codkeeda waxaan ka dhagaystay dhanka dhuudhuujinta dhanka dhuudhuujinta ama adeega soo galo cod ha iska gelinina qaada everything ila sheergale dabiibka geeya haddaada arki karin cod dhig ila sheergaree dabiibka ma arka dheh waa ku qaada ila sheergaree aan ku geyna halkaas codkaaga dhigo laakiin fadlan waxaa ogaataa dad kale markay message dhigaan adigaaga inuu hoos aadi karo soo arrinkaaga haddii xoogaa ah xoog iigu baahan tahay kor imow mar walba message ii reeb maalin walba waxbaa is dhihin maamada waa dhibtay adi message la ii reeb saa kor u timaado kuu arko haye barkimaha hadda markii laga sheekeynayana warkooda xambaarsatida ahayd xitaa haddaa socotaa dhib ma leh okay gabadhaa waa sabad waxay tiri maamuwaan waa ku salaamaa salaanka bacdi fadlan tala iga sii deg deg night shiftiyaan shaqeeya beebi waa isku diyaarin oo habeenna waa shaqeeyaa cilad maa ka imaan karto maalin haddii la helaayo will be nice haddaa maalin heli karin shaqadaada inaa ka tagtidoo lacag laan kugu dhacda anima rabiye waxaa sameysaa bareegaaga qeybta oo cadceeda banaanka u bax meelaha cadceeda tag waa inaad sunlight heshaa gabdhahaana fertilityga isku diyaarinaa insha allah ilaahay baa wax bixiye cadceed waa inuu korkaada ku dhacdaa maalin walba xataa iftiinkeeda dhulqaba haddaa joogtid haye ii soo dhawaada inuu soo dhawaada kheer iyo farxad soo dhawaada channelka dabiibii dadaala joogna waxaan isku dayaa inaan dabiibii dadaal joogno dhiirigelinta inta dhigo dadka hoose fadhiyana nafaqadooda ay qaataan insha allah soo dhawaada cunacaba caafimaad ku ceesha cunto waa ogtihiin limit malase u buuxdo dadaalaa la rabaa ducaa la rabaa dulqaadaa la rabaa iyo wadwad
هاي سود بعد خير يفرح له سود بعد ولا عشان كل حتى مامان وسلامة سلامة بعدي thank you so much بشان يبشي هربا يسبدل خير قبان كأركي عادي ذي ذي يا دلا دلا ذي ذا الله كوسيادي الله كوسيادي قفل بوحو الربا وقير الله السي هاي عافية عافية ما ترد تبي بوعد سلامة دمانتي لانك يوتيوب قبلا يجي حرن سلام سرق اسكسون نقط كلو ونكسن جودها ولا الله فردي أذيك أدين صوت هذانا إن شاء الله هاي هي وادي شجع أذيك إن بعادي هنا نلي دياري وآد ونكسن أنت ريح كرا ريح هيا وأكتين هيا أنت الناس شفتين شقيا يسود دعي نسود دعي أذين كان الله يدين بركة وإذا كاسها عنا عبا عافية ما تكون عشان بقون كان سوق لي هدا هاي ستين وابا هاي ستين هدا هذا هاي سنين ما الفي عندي جو إن شاء الله الله بركة أمي يا ربي لما أنت سلام سرع وينو يدي رجل أنت كلا دو إلى إيرادو هي أذيك كلا قيب تهوس هدو إب إيرادو هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.